وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام يا دمان داوضياشا أرضي إي والدين إي عيد كستا أو إلا سعطة إغلان سعطة تي فيغا قرنكا waxaan halkan idin ku soo gudbinayaa xisaab fasalka 7aad waxa inoo socday cutubkii loo jiray geometry ga qaybaha aynu soo dhiganay dhowrka qaybood ee kala kaanka aynu soo dhiganay waxa aynu halkii ka sii wadanaa casharkeenii ugu dambeeyay oo ahaa aragtida Pythagoras ama aragtinka Pythagoras waxa loo yaqaan Pythagoras theorem waxyaabaha aynu ku soo qaadanay waxa kamid ahaa inaynu soo tilmaamnay aragtida Pythagoras inay tahay mid khusaysa nidaamka loo helo dhinacyada saddex xagal leh xagal quman. Saddex xagalka xagal quman lehna waa saddex xagal kasta oo xagashiisu ay tahay 90 degree. Saddex xagalka hadda halka aynu ugu sawiran oo kale waxa uu leeyahay xagal quman. Waxaynu soo qaadanay inuu waafaqo qaacido oranaysa dhinaca dheer oo loo yaqaan shakaalka marka la raadinayo. Waxaa lagu helaa labada dhinac oo la laba jibaaray mid kastaba oo qaacideen waxay noo ahayd c square waxay noo la mid tahay a square plus b square haddeenu dhinaca dheer c u qaadano labada dhinac kalena a iyo b u qaadano iyaga oo mid kasta la square gareeyay ama la laba jibaaray dan isu kala u dhigno c la laba jibaaray waxay leeg tahay a la laba jibaaray oo loo geeyay b la laba jibaaray oo macnaheedu uu yahay xagasha dheer ee shakaalka oo la laba jibaaray waxay leegtahay labada xaglood ee gaagaaban oo mid kasta gaar loo laba jibaaray kadibna la isu geeyay ayay noo leegtahay marka qaacidadani wixii waafaqaa waa saddex xagal quman baa loodhanaya marka laga shaqeynayo shay kasta oo qaacidada waafaqa ayaa loodhanaya waa saddex xagal quman marka waxa laga yaabaa in lagu siiyo tirooyin tusaale haddii lagu yidhaahdo matalan saddex xagal baa dhinaciisu yahay saddex sentimitir dhinaca kalena uu yahay 4 cm dhinaca kalena uu yahay 5 cm saddex xagalkaasi ma saddex xagal quman ba mise ma aha maxaad ku tijaabinaysaa maxaad ku garanaysaa inuu saddex xagal quman yahay tijaabada kaliya ee aad ka qaadasaa waa inaad qaacidada ku miisaanto haduu qaacidada waafaqna waxa la oranayaa waa saddex xagal quman haduu waafaqi waayana ma aha saddex xagal quman baa la oranayaa tusaale marka qaacidada aad isticmaalayso saddex nambar baa lagu siiyay saddexdan nambar ka ugu dheer markasta waxaad u qaadanaysaa shakaalka af saddex iyo afar iyo shan baa lagu siiyay ka ugu dheer waa shan nambarka ugu weyn waa shan nambarka ugu weyn baad u qaadanaysaa shakaalkii inuu yahay ama cidhifkii ugu dheeraa ee saddex xagaladaada sidaa daraaddeed waxaad oranaysaa isaga ayaa si halkii si iskuweerka gelayo wuxuu noqonayaa shan la iskuweeray waxay la mid tahay labadan kaa doontaad a iyo b ka dhigan karta mar haddiiba ay isu geysmayaan waxaan odhannaa saddex la laba jibaaray oo loo geeyey afar la laba jibaaray inagoo a iyo b ka kala dhiganayna shan haddaad laba jibaarto waa shan iyo labaatan waxay kuula mid tahay tan laba jibaar waa sagaal tan kalena laba jibaar waa lix iyo toban shan iyo labaatan waxa ay leeg tahay labadooda isu geeyey labadooda isu geeyey waxay isku noqonayaan shan iyo labaatan oo macnaheedu uu ka dhigan yahay way iswaafaqeen ama macnaheedu waxay ka dhigan tahay
shakaalkii oo dhinacii dheeraaya wuxuu leegaaday isugeynta labadii dhinac ee laba jibaare ayuu leegaaday qaacidadii buu waafaqay saddex xagalka xaglaha leh saddex xagalka tirooyinka leh waa saddex xagal qumman badronaysa marka saddex xagal qumman badronaysa waxa kale halka aan kuugu dareeyaa qaacidadu waxaan diidayaa ardaydu inay u qaataan markasta qaacidu inay A iyo B iyo C uun la qaadanayo ha u qaadanina ee xarfuhu way isbedeli karaan tusaale wax laga yaabaa inaan ku siiyo saddex xagal ama lagu siiyaba saddex xagal saddex xagalka halkii siidu taalay waxa lagu qori karaa X halkana Y baa lagu qori karaa halkana W baa lagu qori karaa marka haddii lagu dhaa u samee tibix ama tibix u samee qaacida ah halkii siida waxa taalay X wuxuu badaroonsaa X square waxay kuula mid tahay labadanoo mid kasta la isku weeray ama la laba jibaaray tusaale ahaan Y la laba jibaaray oo loo geeyey W la laba jibaaray qaacidadani waa isku mid qaacida kale marka waa tibix waafaqaysa qaacido kasta muhiimna maaha inaan markasta A iyo B iyo C uun aynu ka shaqeynayna xarafkii lagu siiyaba qaacidada waa u qaadanaysaa waxa kale oo saddexaad oo iyadana muhiima inaynu ogaano marka lagu siiyo saddex xagal lagu siiyo ee lagu yiraahdo dhinacaasi waa A dhinacaasina waa B dhinacaasina waa C haddii labadan dhinac ee gaagaaban ay ka maqan yihiin mid kamid ah matalan dhinaca A oo kale haduu ka maqan yahay waxaad oranaysaa A laba jibaaray waxay kuula mid tahay dhinaca dheer oo laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo laba jibaaray waa C laba jibaaray oo laga jaray B da oo laba jibaaray sidaas la mid ayaa B dana adu raadinaysaayo B laba jibaarina waxay kuula mid noqonaysaa C laba jibaaray oo laga jaray A laba jibaaray marka qaacidadu markasta waa isla qaacidadii koobaad laakiin maadaama oo ay bidu soo wareegtayna way ka go'aysaa eeduna way ka go'aysaa markaad laakiin siida raadinayso labada dhinac ee yar yar ee gaagaaban iyagu waa sugeysanaysa iyaka waa sugeysanaysa waxaynu qaadanay tusaaleyaal bal arintaa la xidhiidha hadii ilaahay qadaro ayaynu eegi doonaa bal tusaaleyaal baynu qaadanaynaa insha Allah la xidhiidha arintaas saddex xagaladan kuwe ah baa la yiraahdaa saddex xagalo quman marka halkan waxa laynagu siinayaa saddex xagalo waxaynu isweydiinaynaa kuwa quman iyo kuwa aan qumanayn aynu isweydiinaynaa way waxa lagu siiyay saddex xagalka koobaad waa 9 cm iyo 12 cm iyo 15 cm saddex dhinac buu leeyahay saddex xagalka labaad waa 12 cm iyo 13 cm iyo 18 cm labada saddex xagal keeba saddex xagal qumana maxaanse ku garan karaya waayahay balka koobaad haynu soo qaadano ka koobaad saddex dhinac buu leeyahay dhinac horta marka ugu horeysa qaacidada aynu rabno inay dabaqaan ama ay iswaafaqaan waa qaacidada oranaysa C square waxay la mid tahay A square plus B square ama C laba jibaaray waxay la mid tahay A laba jibaaray oo loo geeyay B laba jibaaray saddex xagalka qaacidada waafaqa unbaa ah saddex xagal quman waayahay saddex dhinac baan haysanaa markaynu nambarka koobaad qaadano dhinac waa 9 cm dhinacna waa 12 cm dhinacna waa 15 cm saddexdaa dhinac dhinaceed u qaadan lahayd sakaalka ama dhinacii dheeraa ee saddex xagalka dhinaceed u qaadan lahayd markasta sidaan hore kuugu sheegay dhinaca dheer unbaa loo qaadanayaa sakaalka 9 iyo 12 iyo 15 keeba ugu dheer 15 baa ugu dheer 15 shakaalkii ka dhig marka A iyo B iyo C baynu u kala qaadan jirnay oo markasta siida waxaynu ka dhigi jirnay dhinaca dheer ayaynu siida u qaadan jirnay marka haddaad siidi 15 u qaadato A iyo B na 9 iyo 12 ka doontad kala dhigan kartaa marka waxaynu leenahay A di waxaynu iska qaadanaa 9 cm B diina waxaynu u qaadanaa 12 cm C diina waxaynu u qaadanaa 15 cm inagoo aan dhidhi siidu markasta shakaalka aynu ugu taagnaato si aanay waxba isaga keen bedbedelin marka qaacidadii baynu ayaynu miisaanka dul dhigaynaa qaacidadeenu waxaynu oranaysaa C square waxay la mid tahay A square plus B square ama C laba jibaaran equal A laba jibaaran oo loo geeyay B laba jibaaran marka C laba jibaaray waa 15 laba jibaaray A laba jibaarayna waa 9 laba jibaaray B laba jibaarna waa 12 laba jibaaray marka saddexdoodiiba halkaas aad dhiganaysaa marka laba jibaar 15 haddaad laba jibaarto waa 250 waxay inoola mid tahay 9 laba jibaaray oo ah 28 oo loo geeyay 12 laba jibaaray oo ah 144 marka labada 28 iyo 144 waad isu geynaysaa
محالك هاي نوقف صوب بحية مركان لبدا يسوقينه والله بقوليه شن يلا باتن معنيه يدوح يكدر جنت هاي الله بقوليه شن يلا باتن ودينا وحليه يلا بقوليه شن يلا باتن ودينا كلا سكلا هذان وديكو شكلك أو مركل اللي بتشبره الله بقوليه شن يلا باتن صوب بحية وحليه هاي الله بدي كلا أو مركل مثل كستجار كيس اللي بتشبره اللي يسوقيه يجونا صوب بحية الله بقوليه شن يلا باتن وحين ورانا صدق حق الكاسي وحوافق قاعديني سيدا دراديت بان لنا صدق حق الكاسي وصدق حق القمن أيضا رنسا وصدق حق قمن أيضا رنسا صدق حق الكلابات هذات سوق هذا تو وحد لا هذا قاعدي مركل عاد كم يسنت يسجنا وحد ورانا يسا C square waxay kula mid tahay A square plus B square A di haddii uu qaato 18 jibaaray B dina C di haddii uu qaato 18 jibaaray A dina uu qaato 12 jibaaray B dina uu qaato 18 jibaaray 18 haddii uu jibaarto waa 169 12 haddii uu jibaartana waa 120 8 haddii uu jibaartana waa 460 marka aad isu geyso 120 iyo 460 waxa ku soo baxaya 180 dhinaca kalena waa 169 taa macnaheedu waxa ka dhigantay halka equalka line baa la dhaxmarinaya oo macnaheedu uu yahay isma leega calaamada way isleegihiin waa equal isma leegana line baa equal la dhaxmaraya isma leega sida daraadeed waxa leedahay saddex xagalkaasina waa saddex xagal aan qumanayn badoranaysa saddex xagal aan qumanayn way layligan qaar kamid oo aan kala shaqeynaya waliba kala ma shaqeynayo waxaan ku siinayaa jawaabta oo gaaban adigana waxa laga doonayaa inaad kuwa kale ay soo haray hadii ilaahay dhado nidaamki waafajiso saddex xagaladan kuwe ah saddex xagal quman number 2 waa 30 cm iyo 40 cm iyo 18 cm waa saddex xagal intaasi kalabaadna waa 2.1 cm iyo 2.8 cm iyo 3.5 cm waa saddex xagal intaasina ka saddexaadna waa 12 cm iyo 18 cm iyo 20 cm intaasina waa saddex xagal saddexda keeba ah saddex xagal quman marka aad jawaabta soo saarayso waxaad qoranaysaa qaacidadii ka qaacidadaada waafaqa unba saddex xagal quman ka waafaqi waayana ma aha saddex xagal quman sida daraadeed mid baan jawaabtiisa ku seenaya oo ah ka koobaad waa saddex xagal quman shaqadana aadan ku deynaya adigoo hadii ilaahay yiraahdo raaciya nidaamka in hore u soo raacnay waxaan hore ugu soconayaa tusaaleyaasha xisaabi dheerarka C ee saddex xagalkan quman saddex xagalka hadda halka kaaga muuqda wuxuu leeyahay saddex dhinac dhinac waa 32 cm dhinacna waa 40 cm dhinacna waa shakaalkiyo waa C dhinaca C ayaa inaga maqan waaye sideynu helaa dhinaca C hadaba marka aad doonayso inaad hesho dhinaca C ee ka maqan waa inaad qaacidadii horta qorataa oo maxaad oranaysaa waxaad leedahay C la laba jibaaray waxay ku leegtahay A la laba jibaaray oo loo geeyay B la laba jibaaray hadda A dina waxaad u qaadatay 32 B dina waxaad u qaadatay 42 labadiiba waad haysataa sida daraadeed labadooda suu ku kala bedel halkay ku kala yeelan A iyo B waxaad leedahay waxay kuula mid tahay A di oo 32 la laba jibaaray oo loo geeyay 42 la laba jibaaray 32 haddii laba jibaarto waa 1042 42 haddii laba jibaartana waa 567 marka aad isu geysana waa 1600 marka meesha waxaad ku haysataa 1600 baad ku haysataa okay waxaad leedahay sidoo la laba jibaaray waa 1600 sideen u helaa hadaba si iyo kaliya lama doonayo laba jibaar laakiin waxa la doonayaa si oo aan laba jibaarneyn inaad heshaa la doonayaa marka aad nidaamka aad rabto inaad sidoo kaliya hesho dhinac walba xidka ayad ka saaraysa root square root ama xidid laba jibaar waxa loo yaqaan ayaad dhinac walba saaraysa sida oo la laba jibaaray xidid laba jibaar marka la saaro waxa iskoosta xidid laba jibaarka iyo laba jibaarka laftiisa si kaliya ku soo harasa 1600 adii xidka laga saarana waa 40 marka sidaadii waxa isaa kugu soo baxday 40 cm ay isaa kugu soo baxday xisaabi dheerarka B tan laftirkeedana waxa ka maqan dheerarka B baa inaga maqan okay marka aan helayno dheerarka B ma aha shakaalkii ee wax weeyaan waa dhin labadii dhinac ee gaagaabnaa dhinac kamida marka sidii caadadeena ahayd qaacidadeena baan isticmaalayna inagoo oranayna B la laba jibaaray waxay leegtahay C la laba jibaaray oo laga jaray A la laba jibaaray iska ilaali inaad tiraahdo loo geeyay inaad tiraahdo loo geeyay waad iska ilaalinaysaa sidaa daraadeed B iyo A iyo C baad hadda haysataa waxaad haysataa waa A iyo C
سينا و صدحي 8 سنتيمتر اينا و 10 سنتيمتر marka marka aad ku bedelato b laba jibaare waxay kuula mid noqonaysa 13 laba jibaare oo laga jaray 5 laba jibaare marka 13 laba jibaare waxaad soo saartaa dhinaca saddexaad ee naga maqan oo ah dhinaca ay b noogu qoran tahay hadii la yiraahdo dhinaca soo saar waxaan isticmaalnaa qaacidadeena caadiga ahayd ee oranaysay c laba jibaare waxa la mid tahay l b laba jibaare waxayna la mid tahay c da oo laba jibaare oo laga jaray b da oo laba jibaare ama hatay naga maqano b weyno waa tan raadinayne taaynu haysano l laba jibaare marka b laba jibaare waxay kuula mid tahay baad oranaysaa c da oo laba jibaare oo ah 5 laba jibaare oo laga jaray a da oo laba jibaare oo ah 4 laba jibaare b da oo laba jibaare waxay noola mid noqonaysaa 25 oo laga jaray 16 way b da oo laba jibaare marka waxay kuula mid noqonaysaa labada marka aad kala jarto waa 9 si aad marka b daadi u hesho dhinacaana xid laba jibaar baad saarasa dhinacaana xid laba jibaar baad saarasa marka b da xidid laba jibaarka markasta iyo laba jibaarka leftarkiisa ayaa iskoosanaya b d oo saliima ayaa ku soo hadhaysa waxay kuula mid tahay 9 marka xididka laga saaro waa 3 marka mid baan rabaa inaydan ku dawaqin hadii jeer midhaas oo ah ogow ardayow hadii lagu siiyo laba jibaar xididka laga saaray tusaale hadii lagu siiyo x laba jibaaray marka xididka laga saaro waxay iskoosanayaan laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka iga soo kaliin baa ku soo harasa hadii lagu siiyo y laba jibaare oo xidid kala saaro y kaliin baa ku soo harasa hadii lagu siiyo 9 hadii lagu siiyo 7 laba jibaare oo xidid kala saaro laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka iskoosanaya 7 ayaa ku soo harasa hadii xataa tu xididka ka baxdo oo midna 9 oo kale inta laba jibaaro xididkana la saaro oo lagu yiraahdo soo saar jawaabta waxay iskoosanayaan laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka jawaabta kuu soo baxaysa 9 bay noqonaysa marka markasta ogsoonow laba jibaarku waxa uu goosanayaa xidid laba jibaarka tiradii oo nadiif ahna way ku soo hareysa hadaba su'aal baan idin weydiinayaa waxa lagu yiraahdo adeegso xiriirka Pythagoras qortiba xad laba jibaarneyaasha dhinacyada ee saddexda ee saddexaga la quman marka halka waxaad ku haysataa saddexagal waa saddexagalka saddexda dhinac waxa ku qoran m iyo i iyo n marka tibaxdu waxay noqonaysaa n laba jibaare waxa ku labantahay l laba jibaare plus m laba jibaare tulabaad adeegso xiriirka Pythagoras qortiba xad laba jibaarneyaasha dhinacyada ee sax ee saddexaga la quman waxaan halkan ku doonaynaa inaynu ogaano markasta inaanay waajib ahayn ama inaanay daruuri ahayn inaynu a iyo b iyo c un ku qanaasanaano imika shakaalki waa r labada dhinac midna waa p midna waa q marka shakaalka un baad ka dhigaysaa r square waxaad leedahay labada dhinac ee kala oo b square plus q square na waad isu geysanaysaa way xagla gooyayaasha leedi waa 25 cm midki hadii hal dhinac kamid ah yahay 15 cm waa maxay dheerarka dhinaca kale marka xagla gooye lagu yiraahdo horta leedigu waa muqaalkaasi xagla gooyayaasha leedi waa 25 cm midkiiba dhinac kamida leedigana wax lagu siiyay 15 cm waa maxay dheerarka dhinaca kale marka hore waxaad sawiranaysaa leediga leftarkiisa ayaad sawiranaysaa leediga leftarkiisa ayaad sawiranaysaa marka aad leediga sawirato waxa lagu yiraahdaa xagla gooyayaashu waa labada afar xaglood buu leeyahay leedigu marka afarta xaglood leenka saa u kala dhaxmara afarta xagloodba ayaa la yiraahdaa xagla gooyayaal marka xagla gooyayaashaasi afarta ah mid kamid uu ino soo qaad ma wada baahnin afartaba mid kamid ayuun baynu u baahan oo muhiim noo ah xagla gooyahaasi xagashana uu soo kala jaray xagashan kalena uu kala jarayaa waxa leeyahay dheerarkiisu waa 25 cm baa leeyahay waxa leeyahay dhinaca leediga dhinacyadiisa mid kamid ahina waa 15 cm ayaa leeyahay dhinaca kale ayaa laynaga rabaa si aynu u helo leediga dhinacyadiisa oo dhameystiran ogow xagla gooyahani leediga wuxuu qaybiyay
laba saddex xagal buu ka kala dhigay marka saddex xagalkan hadaynu qaadano saddex xagalka aan calaamadaha gaarka ah ku saaray hadii aynu qaadano waxaanu leenahay dheerarkaasina waa 25 cm dheerarkana waa 15 cm waana saddex xagal saddex xagalka marka dhinaca ay naga maqan waxa xarafka doontaa u qaadan kartaa b ba u qaado dhinacaanada haysatana a u qaado dhinaca dheerasha kaalkiina wuxuu noqonayaa xagal gooyaha leftarkiisa c u qaado qaacidadii isticmaalo c la laba jibaaro waxay kula mid tahay a square plus b square taas waa mid tan laakiin la inaga doonayaa markay b tahay waxaad oranaysaa b la laba jibaaro waxay kula mid tahay c la laba jibaaro oo laga jaray l c la laba jibaaro oo laga jaray a la laba jibaaro baad oranaysaa marka b la laba jibaaro waa tahay inaga maqane waxaan leenahay b la laba jibaaro waxay inoola mid tahay c la laba jibaaro oo maanta aynu u qaadanay 25 laakiin laba jibaar oo laga jaray eeda oo la laba jibaaro iyaduna ah 15 marka 25ka waad laba jibaaraysaa waxaad oranaysaa 25 lagu dhuftay 25 marka halkaa markaynu idhaahno 625 aynu ka jarno 225 waxay noo soo baxaya 400 b la laba jibaaro waa 400 b dii markaa waxay halkaa waxay noo soo baxaysaa markaynu dhinac walba xidid laba jibaarka ka saarno 20 bay noo soo baxaysaa 20 centimeter bay bidi markaas ay noogu soo baxaysaa taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay markasta oo lagu weydiiyo dhinaca leydiga dhinaca leydiga hadda wuxuu noo soo baxay 20 centimeter bay noo soo baxay leydiga dhinaciisuna waa 20 dhinaciisa kalena waa 15 waxaan inuu soo saarnay dhinaca ay noogu adeegsanayna xagla gooyaha ay noogu adeegsanayna imika waxaa lagu yidhi dheerka gobol dhul ah oo leydi ah waa 44 mitir xagla gooyihiisuna waa 15 mitir waa maxay ballaca gobolka dhulka ah marka dhul la doonayo in la soo saaro dhulkii muuqaalka uu leeyahay lagu yidhi dhinaciis waa 44 mitir xagla gooyihiisina lagu yidhi waa 15 mitir waxaa lagaa doonayaa dhinaca ka maqan saddex xagal buu ku noqonayaa maadaama saddex xagal shakaalkiisuna wuxuu noqonayaa 15 mitir dheerarkiisuna wuxuu noqonayaa 44 mitir ballaciisina wuu ka maqan yahay marka adoo saddex xagalkaas uu soo saaray waxaad leedahay dhinaca ka maqan oo la laba jibaaray waa wuxuu inoola mid yahay shakaalka oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo la laba jibaaray ugu dambeyntii marka aynu kala jarno waxay inoo soo baxaya dhinaca inaga maqan inuu yahay 189 ballaci markaynu 189 xidid ka saarno waa 38 centimeter marka waxaan kaaga tegayaa ardayow inaad xabada layliga ah adigoo aad kasoo shaqayso oo ay noqoto xabad layliga oo aad kasoo shaqaysay guud ahaan cutubkeenna la odhan jiray geometriga waxaanu kusoo gebagabeyneynaa su-aasha layliga ah ee aan idiin diray haddii ilaahay idhaahdo idinka ayaa isku soo dayi doona halkaasaan kusoo khatimaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwereynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasan mayno waawan mayno warwareegi mayno eewe aan mayno wahasan mayno waawan mayno warwareegi